ambalyo meel kasta ay joogaan asxaabtayda facebook barta muuse kulmiye ku xidhan soo dhaweeda asxaabta soo dhawaada aad baad usoo wada dhaweynaa meel kastoo daafa caalamka aad ka joogtaan waa aniga asxaabtayda kula sugan magaalada ahda bkk sida caadigaad nooga socotid soo dhawaada caawa iyo caalamka noqonaysa soo dhawaada barnaamijku caawaad buu ballaaran yahay meel kasta waa lagaga jiraa halaisku soo dhawaado sheerta iyo loofkana saa laisku dhaadhaafiyo caawa waxa laisku daadaadiyo idinmay caawa idinma hayo halaisku soo yaaco hala soo bato idinmeeyey hala soo bato hala soo bato caawa aniga culimaabdiinteedu aad baanu aye wilba u soo yeeta somaliland meel kasta ay joogeen
kakak. Jadi dia sekarang fadfadiyo. Why is gonna be now? Welcome here, here's to Maryland. You're a mental house now. I'm saying, I like that. I'm saying, I'm saying, I'm saying, I'm saying, I'm Saat itu sudah, adik orang itu kata untuk nusyir ya.
كل واو هذا محافظ من الله حمد عارضة وحلا يدك اللي نقص عليه حلم أنا يجي في لك أسباب تويس قصتي سومالي لاند أنت كنا لوطن وهذا حارة غير سومالي لاند وقرني ما ضاعت كيا صاول صعية يا سقطة تريد والله فلسة يا ساول نود بدنا نبتدي إنك عم تفضلس هم بينوك لبتدرسه أنا أريد أن يسول وين أمريكا صار ضعفاً. سول ولا بدلوا وين دماغك شو وين دماغك قول يسول ولا أنا مصدق قول يسول. لما نعلم السمان لما نعلم العدا مايا لهي مايا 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 سمان أوكي أوكي ميسول حاسن ورا لسعني سول ولا لا يا أصحاب تشارت يلايك تبي كبير يبيها الجيس بور ها وين حبها سخن لفتو وحا وقوم رئيسين
inaa taa ku daala yar tiisa ka macaan
Allo sia di nabata sugano parwa qasso somalani sia di nabata sugano parwa qasso somalani taha kusna qurbaha sanado runta runta ba sasahi runta wa khasalka ay haki sitte idan dar samba duniya awad ku gudawraye alayo alayo waliga hadin alayo hadin sunalila gol gol bal level kasta ma baasa aw balayt yeser to la bakhilayn bal malayna ya saabtu so the weather ali at bay wad ku soo laaban doona wax wax digi tagay saasiin kan iyo front tambe markaan soo laabtana mid mid baad isoo qaban doona afogaanina laakiin saada soo socodaa ku soo noqon doona